waxaasaanku ku midhayn oo nabiga adilo saxiixa uga sugan qofku hadduu kululaado inuu biyo isku qaboojiyo aw mayrto ama maro biyo lagu gooyo oo dusha iska saaro soonka waxba ka dhibi maayaan, adiga biyaha xabi, laakiin waad mayran kartaa soonkaana dhibaata soo gaari mayso. soonka marka aad ku jirtid dhibaata soo gaari mayso inaad ciddiyaha iska jirtid, inaad dhagahaga dhukaydatid, inaad barafuun isticmaashid, intaasoo dhan soonka dhibaata uma geystaan. waxaa dadka qaar u haystaan intaa wax ka mid soonka inay khalkhal gelinayaan, wax alla wixii soonka uusan ku burayn waxaa leenaa soon soomana, wax alla wixii soonku ka burayaan shaqaynooyin turb iyo dublad cay iyo can iyo been shaqaynooyin waan soomana, dhagaha dhukameeda iyo calaga iyo irkaa waxa laga saaray waan soomana. ay maanta dhanna waxa ku qada iyo quraac ka dhigtaxan iyo been iyo waxaan sharcigu ogolayn waxyaaba aan waxiihin arag oo aan waxay dhibaatalayin aragna wax weyn baan ka dhigaynaa, oo laga yaabo inay noogu sheekeeyeen yacni hooyooyina waxba diinta ka ogeyn. markaasuu leeyahay saasaan hadda maqli jiray, war rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. axad ka soomaya ha garta soonku wax ugu fasaadaya wax kale, sideeda ahaan soonku waa cibaado waa salaad oo kale. cibaadooyinka sidan oo noocaan ahna waxaad ogaanaysaa wax aan rasuulku caddayn inay wax ku baaba'ayaan ama daliil laga qaatoo ku cadowsan jiro waxaa soonka cibaadada ka dhigma karaan. xajka iyo soonka iyo salaadda iyo arrimaha noocaas waa arrimaha aan dadku maskaxda ka keeni karin, waxa ay ku ansaxaan iyo waxay ku baaba'aan xag alla iyo xag rasuul baa laga sugayaa, meel kale lagama keeni karo. ana ila noqotay waan u malaynaya ilaah waxaasma jiraan arrimahaasu khatar weeye, marka la iska ilaaliyo soonka.